degmada maxaa sidoo kale ka dhacay labadii qaraax oo mataan ahayd sabar iyo baal laga siiyo dadkii meesha ku guuriyooday tirakoob hadan sameeyna waxa waaye 92 qofood ay ku soo aruureen 72 qofoodna waa ku soo aruureen dhaawacyo tiro guud intaas waa dhimasho waa 92 qofood intan hayno 72 qofoodna waa dhaawacyo oo qaybna Muqdisho la geeyay qaybna isbitaalka Maxaase taal waxa dhinta laha Allah uu naxariisto waxa xanuunsanaa laha caafiyo sabar iyo iman laha ka siiyo dadka ka dhintay oo helada gaar ahaan qaraxaasu Soomaaliya dhuma weeyahan ka dhici jiray aniga gaar ahaan ka maxaasahan ma nijibin doonta halka ka meeshaydan ka sii wadayna aniga waa u jeedin waxaan joogaa gurgigii qaraxa koobaad ku dhufteen oo gurgigii meesha hadda taagana qaraxa koobaad ku dhuftan baa ku koobaad intuu ku qaraxa iridu isku dhufta ilaahay mahdi suwaayin adiga dhaawac muugii wax oo dhamaasho ma jiraan caruurtii hadda gurgaan joogtay laakiin dad ehelo badan iyo guryo badan ku baabaa waa u jeedin ma ka yinaya jibi doona waa sii wada doona haddii galgaduu joogaan iyo haddii hiiraan joogaan iyo haddii shabeelada dhex joogaan iyo haddii baaya bakool joogaan inta noolnaa meesha joogaan ugu daba tagnaa hadduu lagu yiraa dadka maxaase sidaasaa ka go'an waxaan u mahadcelinaynaa dadka noo soo gurmaday ama beledweyne noogu soo gurmaday amba xamar noogu soo gurmaday dowladda federaalka madahir shabeello aadan ugu mahadcelinaya sida runtii ma la kamid la celin karin moogiye wax kale noo dhinay ma jiraan haddii daaway tahay dadka waa la daawayay haddii diyaarad tahay diyaarada loo keenay oo waxay qaadmaa waa la waxa inta waxba loo qaba karin waa la qaaday aad iyo aad dowladdu ugu mahadsantahay haddii mid federaalka tahay iyo madahir shabeello haddii tahay waa nolol dadaalay macmiil si fudud ayaa lacag ugu xawli kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premium Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adigoo oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, telefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay waqti kasta. Abka Premium Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmiil ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premium Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.